بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن ما أنت إن شاء الله تعالى هل كان كلها الله يا أمد الصوماليات أو على هيئة ميالك استوي جوغان ودنك صوماليا قديسة إيو الدبديسة ميالك استوي جوغان عن كلها الله يا كلمة دان كلها الله يا نجد ما أنت وحوية إن أن الله هذا بل وحنقات خلي راهذا مخدرات كا الصومالي اتحان كون نقضي العقتي الصومالي سوقري صورن وذقاتي ريرمي كوبا باي بيرلي دي كوبا باي دانيالي دي كوبا باي محيضاني يعني العقو حسون سوقري ان هالكا كوبا حيو حتى ديرتيني لو ود غويي لغوبي اي خولي كو دمادين قاد كاسي ايان مانتا ريباينان بل ايدي ضميركيدو نول يهي اي ايدي مارتو باهن دوين با ان كلمادو جيديو والله وحا ويهي وحن مارتاني اسبوعان لا سوداي اون ادو لا سوداي دادكي قاد كا ميروغا ميشرا لا لا كينيا كينيا لا كينيا خاصان قبر كمير ميرو اللي راهدو ايه وكبحو و ادو عباضية او لي مارتان اي يعني قاجان اللي نيسا و وحان اسكو لدي دي عروتا كبحنا ما هاي سنو و جاد كيل نغا ايبسان ايبا اللي جوجي اي سوماليا هلا هلو مارتي هلا لحد لوها نوفس حقات كاس ايا مارتان دي سن اي يدو مدحوينا حتى اكين انا او اسنغا لفتيس ايو دولة دي سواء ايكاد لين رونتي geed kan qaad kale leeyahay halka maartay laga keenayo oo ay yiraahdeen maalin walba 1 milyan baan xamar ka soo qaadi jirnay xamar gudaha oo kaliya 1 milyan oo dollar ayaan ka ay naga soo gali jiray oo intaas oo diyaaradood 20 miyaama ma dhowr 20 baan ay wadanka keenayeen ayaa maartay maanta aad loo dareemay inta labada bilood ee koro maartay balan corona la dhaahay jiro ee dawladda xamar ay joojisay inta soo si kontrabay oo ku soo galo oo dhibaato badan laga mudna laga xulmay waxaan idin sheegay walaalayaalo haduu qaadkan yahay wax khayr qaba oo aw yahay ama cunto loo baahan yahay oo gaajo iyo haraad la iska reebay haduu yahay dawo la cunayo oo maartay isku daweynay haduu yahay haduu wax bini aadamka caam ahaan anfaca haduu yahay dee wadamada kale jaarka loo dhoofin lahaa ee Kenya la jaarka ah sida maaratan ay wadanka Tanzania la raahdo Uganda Ethiopia Sudan iyo wadamada kale ka sii dambeeya ayaa loo dhoofin lahaa limaada maxaa Soomaali loo soo dhoofinaya cid kale oo cunaysan jirin sababtoo ah haddii cid kale oo cunaysa jirto u dhoofi haday jirto may cabaadeen oo dadkaasi dhibaatada ay hadda tirsanayaan dee daroogada inagu uunba afkeenna ku cunna dollarkeennana bixinna dollarkeennaasina wallaahi waxaan maleeyaa dad xamar marka habay halkii maalinba laga qaado 1 milyan waa bishii waa 3 milyan sanadkiina waa 306 milyan waxaan la yaabanahay maalin dhowid baan wasaaradda ka maqlay wasiirada iyo ra'iisul wasaare ka maqlay ha lagu noqdo wasaar maartaanay miisaaniyadii dawladda federaalka ah oo 600 milyan lagu qiyaasay oo maartay yana dalkii la yiri haddana lama keen karayo bal waxa uu fiirsataan walaalahayaga muslimka ah Soomaaliyeed oo 306 milyan markay xamar oo kaliya ka baxdo imisa ka baxaysa Hargeysa imisa ka baxaysa Garoowe imisa bay dhaba ka baxaysa imisa maratan ay gaalka ay ka baxaysa imisa Kismaayo ka baxaysa caasimadeena iyo maratan wadankeen imisa ka baxaysa waxay noqonaysa marka saa lagu xisaabto da billion isba noqonaysa ma aha 306 milyan oo kale ma billion isba noqonaysa ama Ethiopia ha tagto lacagtaas dollarkii ama ha tagto Kenya ha tagto waxa weey hadii aan inagu nahay xoolo daaq loo dhigo oo daaqaas ku raali noo dhigan aan lacagteenii bixinayno oo waxa la wixina soo galay aan bixinayno waxa weeyaan dee ayrka ayrnima ka bixinayno maartaanay dulinimana ka bixinayno harumarna gaadhimayna dawladdeenuna macna yeelan mayso waxa la yaab leh
in maartay wadankan Soomaaliland in anigu hadda joogo in kolkii ay israbadantii la joojay bilowgeedii haddana la xamili waayo maartay ay xamili weyday dawladdi inay xitaa ciidii gaarsiiso joojintaas oo maartay rabadantii oo 22 markiiba maartay ama 23 la fasaxay la hawla wala quwwata illa billah waxa weeye markaas hadii sidaa tahay qaadkiisa yahay oo waxaan cudur hayna weyna soo gelinaynin oo wax dhaqaale xumeen leena soo gelinaynin waxa weyn inaan fikirno damiir nool lagu fikiro laakiin waxaan idin sheegayaa qofku haduu go'aan gaaro oo damiirkiisa ama maratanay isagu isxukumo ilaahay markaa uu daweynayaa ilaahay wuxuu quraanku yiri بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره قفكم مركو يسوي رنت سلاح الله يو رنتو اسكو الشيغاية بيان اسكو ما الشيغو حتى ضد كلابا عذر دار هاو الشيغ شيغو لكن نفتي سبيان الشيغ معي وحان دين شيغي يو الله يقام مسلم كيه صومالي يدو ميل كستو انجوغنا صومالي هدان هجيت كاسا وحيني قبئه إن لغا جوغ سدو وقات كالغا جوغ سدو أيانو يدين سو تبني مانت دولد دا مانت حالي هدلي سي maarataanay aan dhageysanayay iyo kuwa cabanaya ee waxyaagii waa la iibsan waayay dawladda Soomaaliyeed waxay xalay tiri qaadka wax dhiba maahina wax kale hadeen laga soo gelinin waa inaan saa ku joojinaa xitaa marka koronaha iyo kala xiranku aw baabo'o waa inaan qaadka joojinaa raacinaa bay yidhaahdeen anuu taas aan ku taageeri lahaa dawladdaas oo aan aad iyo aad ugu boorin lahaa laakiin maxay ku xulan tahay dadka Soomaaliyeed oo damiir yeesha dadka Soomaaliyeed oo damiir yeesha oo qofku damiirkiisa oo kaliya ayaa xukumi kare aw isagu damiirkiisa isku xukumo iska daaya qaadka walaalahay waxa weeyaan bal waxaad u fiirsataan korka habeenkii uu ka baxay maartaanay lacagta jaadku ay wajahla ka baxayso dee baabuur dollar sida oo buuxda oo mid walba ugu yaraan 100 kun sido ama 200 kun sido intaas oo 100 kun oo hargeysa burci iyo booram iyo gabil iyo ilaa iyo barbar laga soo guray aw iyo ilaa ceer gaabo iyo laascaanood ayaa halka la mariyay habeenkii waxa la noo soo gudbinay noo soo bedelaya isagii hadana maarta ajilkaas cuntadii aan cunaynay baan xitaa yaa maartay yaa jaad ka qaalisanaaday oo caruurteenni baad maartay iskuulay tagila oo laga bixin laayahay oo buugi loo iibin laayahay oo birigoodi la siin laayahay oo dawadoodi la siin laayahay oo dumarkii dayacan yihiin waxa weeyaan markaas anigu waxaan leeyahay qofkii fikiraya ee muslimiinta Soomaaliyeed oo meel kastaba hadaan joogno way maxaa dibadda waxaan ugu darayaa isagu oo maartaan la ridqay oo sidii xinnaha laga dhigay ayaan ogahay in la geeyo America iyo Canada iyo Europe oo dhan la geeyo oo maartay murqaacada qofka laga iibiyo $20 murqaacad yar loo darayo ayaa jirta oo dibadna saa lagu cunayo waxa weeye ibtilaad in haysataay waxa weeyaan waa ibtira Soomaalida ku gaar ah oo ku gaar ah waxana weeyaan dhaqaaleen hadduu saa ku socdo de waligeen meel gaari meenno anu waxaan leeyahay yaana jaadka aan iska joojino qof walba isagu hays xukumo waxa weyn dhibaato yaan u haysa xaq bulsho xaq akhlaaqnimo akhlaaqda xaq dhaqaalaha xaq caafimaadka xaq diinta xaq walba midna ma noogu roono siyaasiyana walna u haysta oo waxa weyn geed leena u qabsaday oo aad moodo leen in lagu xukumo ilaa lagu xukumo ayaad moodaa geed leena u xukumay oo qasab la inaga dhigay oo hadaan deyn la qabsanayo weeye marka waxaan leeyahay anuu maanta halkan soo fadhiistay Soomaa dawladda xamar joogtay mar haday leedahay waan qaadkii waan iska joojineyna oo sida aan maanta koronaha ugu joojinay baan asal ahaanba u joojineyna wallahi Soomaali maartay maantaas nafis meedan ogeyn bergi maxkamaddu xukumi jirtay xamar 6 bilood bay hayde 6 bilood markay qaadkii iska joojiyeen waxba joojiyeen dadkii xitaa qaadka iibin jiray waa kuwi u sameeyay meherada kale ee la yiri 6 bilood ee 6 sanadood ka faa'iido badnay 6 sano maartay 6 bilood ee 6 sanadood waa 6kii ay soo jirtay Soomaalida waqtigaas ka faa'iido badnayd bal waxaan maanta halka aan ugu leeyahay oo idin soo tabinaya anigoo ducana idin ku soo daraya oo leeyahay Ilaahay khayrka hayna waafajiye wadankeena iyo dantinaalna waafajiye inaan qaadka ka tashano oo Soomaali meel kasto ay joogto ay ka tashato reer baadiyaha maanta inoo ma noolo xoolo inoo ma joogan uu baybo la dhameeyay
maarata wax geedkii waa la shitay xulba laga wada dhigay gebi waa la cunay xataa imika waxa anagu waxaan arkaa marka waxaan leeyahay geedka qaadka la yidhaahdo kenya waxa maanta damac ay naga haysaa waxa weeye waxay og yihiin oy gaadheen inaan iyaga daroogadoodii ku foogannahay oon ku foorarno markaasay baddeenni damceen oy dhulkeenni jubooyinkii oo dhan damceen oy gado damceen oy maanta kuba haystaan dowladdii soomaaliyeed dhulkeenii nagu haystaa etoobia kenyanagu haystaa badiyo biriba ay nagu haysato wax weynaan dad noqonno weyaan dareen yeelanno waxaan iska sugayaa jawaab oranaysa shahaasano ama maaratay waad wareersantaa iska aamus ama siyaaratadan waan ka tashanaynaa taasaan jawaabdi ka sugayaa yaa ikhwaani wabilaahi towfiiq wasalallahu calaa sayidina maxamed wacalaa alihi wasaxbi ajmaciin.